qeynan wuxuu daaran yahay caawinta walaalkeena cabdirsaaq bitiyoole oo kulli ku sugan xaalad aynu wada aragnay dhammaantiin, una baahan daryeel. Kulli waan guddi ahaan baan ula saaray, waxbaan soo qoondaynay. Waxaan soo qoondaynay waxay noqotay inay nasiino noqoto haddii ilaahay ka dhigo. Ninkaasi aan wax weyn qabin, kanlay wax weyn qabin, yacni xaalad la yidhaahdo waalkii ugu dambeysay, laakiin ninkaasi qabashu maanta leeyahay. Waxaan idinka baahannahay ummadda Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, inaad ninka aad u soo caawisaan haddii ilaahay ka dhigo, oo nagala qayb qaadataan qaadaan ururintaa la bixin doona haddii ilaahay ka dhigo. Qof waliba wuxuu geystoon buu leeyahay, tan waa laga tegayaa haddii ilaahay ka dhigo. Maanta maalinaad uga baahin badan tahay baad heli doontaa insha allah waxaad maanta bixiso. Walaalkeen Bitiyoole galoodihii gobolka Togdheer, markaa dal iyo dibadba waxaanu halkan uga faa'iidaysanaynaa inay walaalkeen soo caawiyaan. Walaalkeen wax weyn ma qabo, wuxuu baahan yahay nasiimo, in la nasiyo oo la xanaanayo oo la daryeelo, sida meelaha dhimirka la geeyo. Markaa xoogaa dhaqaal u baahan yahay aad iyo aad iinkaraya aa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 
ee wax la sadaqaysto aynu ka hawlgal aynu wax gacan weyn ka geysano iyo inay naftiina ka hag in lacag la soo dirayo akoona loo furay dahabshiil ee saad everything qofkii soo xirin kara wabs kilibka daawada hala soo xidho guddoomiyaha insha allahu tacaala waa ilaahay hadu daryeelo walaalkiin intaad muusha isugu nimi caawinta walaalkeen cabdirasaaq haybe wasana bitiyole oo indhowaydu ku xanuunsanay gobolka togdheer waxaanu madaxa soo gaadhay markaa waxaan u istaagnay dal iyo dabad beeneen wuxuu qabana ninka wax badan oo uu tabaya mid kale haddii la nasiyo oo dhakhtarna la geeyo caafimaadkiisana la ilaaliyo waxaa laga yaaba insha allahu tacaala inuu ilaahay u soo celiyo maskaxdiisii miirkiisiba uu taam noqdo markaa waxaanu jecel nahay dhammaan dhalinyarada iyo gobolka togdheer daljoog iyo dabadjoog waa jecel yihiin inay ka qayb qaataan markaa ka qayb qaadashaduna waxay noqonaysaa qaadhaanka loo ururinayo walaalkeen cabdirasaaq waxaad ugu ururin doontaan akoonka dahabshiil iyo lambarada hoos loogu qoran ee shaashada ka soo bixi doona waxaan leenahay bilihii barakaysnaa baynu ku jirnay xilligii sikooyinka la bixin jiray sadaqadaha la bilaabi jiray aynu ka faa'iidaysano walaalkeen cabdirasaaqna gobolka guud ahaan gobolka togdheer ayuu u baahan yahay oo u tolahaay oo u ahaa golhaye nin aada loo xiiseeyo u ahaay sidaynu u xiiseen jirnay minku caafimaadka qabay haddeedna aynu u jeclaanno aynu walaalkeen caawinno iyo wasalam wa bacda halkan waxaan ka salaamayaa dadka dee maqalkayga iyo muuqaalkayga baada maqalkaygana arka maqlaya muuqaalkaygana arka maarata dadka samaha jecel khayrka jecel waxaan halkan haddaa la diray aan fariin uga gudbinaya ninka walaalkeena ee xanuunsanaya cabdirasaaq haybe warsame itiyoole waa nin dhallinyaraa oo duruufa ku dhaceen xanuunsanaya oo duruuf aada iyo aada haddaa la diray xanuun iyo maarata haddaa la diray iyo dayac badan oo maarata uu ku dhacay oo ahaa ragii dhallinyarada ee gobolka u dhashay ee in badan kubadda haddaa la diray uu yaaray gobolkan oo maarata guulo badan la soo hooyey bulshada haddaa la diray wanaagga jecel ee samaha jecel meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa iyo inta garanaysa iyo intaan garanaynba inay ninkaas soo caawiyaan ninkaas oo isu xil qaadan rag dhallinyaro ah oo aada ay maaragtay adaaladin hawshiisa ugu kacay maantana haddaa la diray dhaktarka maaragtay manhal mandhaye u jiifa haddaa la diray xanuunkaasoo loo jiifiyey halkaana lagu daryeelayo in maaragtay ninkaa lasoo caawiyo oo loo soo gurmado marka waxaan codsan lahaa in lambarada shaashadda ku qoran inaa ugu soo shubtaan akoomada ugu soo shubtaan wixii aad awoodaan waad dareemaysaan sadaqadu waxay leedahay xilligii adaladii baynu soo faasaar bishii rabadaan bilaabu khayr badana qof walba ilaahay sadaqadiisa qof walaalkii oo kurbahayso kurbada ka qaada sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu xadiiska inoogu sheegay ilaahay isaguna kurba ayuu ka fujinaya maalinta qiyaamaha.